ogeyaha guud ee xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu hambalyeeyay iyo bogaadin ku aadan munaasabada Ciid al-Fidriga u jeediyay shacabiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ba caalamka Islaamka meel kasto ay joogan ba iyagoo xusaya ciida barakeysana Ciid al-Fidriga Jaale Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya oo kala hadlay shacabiga Soomaaliyeed qalabka warbaahinta qaranka waxa uu ku bogaadiyay guud ahaan shucuubta Islaamka sidii wanaagsanayd ee Alla ka cabsi galahayd ee uu soo guteen waajibaadkooda diiniga ee Ramadaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre munaasabadan barakeysana Ciid al-Fidriga awgeed waxa uu rajeeyay shacabiga Soomaaliyeed inuu sadhaba ugu soo jeesto dantiisa isla markaasina uu xoojiyo midnimadiisa wuxuuna ugu duceeyay inta bogta inuu Ilaahay u siiyo caafimaad buuxa inta fayoona uu kordhiyo ciidan teeda kaleetana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay uu ku gaarsiiyo horumar iyo baraare hogeyaha guud ee xisbiga Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa kaleeto uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka dibadda iyo majaraha siyaasadeed ee arrimaha dibadda waxaana uu sheegay madaxweynuhu in jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya ay tahay dal dhexdhexaad ah oo wax wada qabsi la leh dunida kale Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu si gaar ah u xusay xiriirka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska la ah wuxuuna sheegay inuu ka dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan oo walaaltinimo iskaashi iyo mid saaxiibtinimoba madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa kale uu ka hadlay heshiiskii nabadeed ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuuna cadeeyay in dowladda Soomaaliya ay daacad ka tahay ayna habboon tahay in qodobada ka harsan heshiiskaasi loo hawlgalo dhammaystirkooda madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu eryadiisa ku bilaabay owgi bismillaahi raxmaani raxiim waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqo iyo ciid wanaagsan baan leeyahay meel kastoo ay joogaanba ana u rajaynayaa sanadtan sanada dambe inay khayr ku gaaraan intii soontayna alla ka aqbalo intii bugtay ilaahay inuu caafimaad siiyo intii wareersanaydna ilaahay iimaanka inuu geliyo usna talaasan ku toosiyo oo midda qaladka oo ka leexiyo yaan ilaahna ka rajaynayna uguna ducaynayna intaasu waa duco iyo hambalyo waxaa ii raaca inaan wax uun ka taabto soomaaliya horey baan u sheegay inay tahay waddan dhexdhexaad ah oo aan midig iyo bidix midna jirin laakiin dhexdhexaad ah dhexdhexaadkaasuna isku socdo inay cid kasta oo daacad ummaddan soomaali danteeda la'ah ama ka daacada xiriirkooda inay wax la qabsato ee qolo ayaan ugu jirin meelna moroboli ugu jirin tan labaad annaga xiriirkeenna waddamada nagu wareegsan awal baan hore wax badan uga hadalay wax iska bedelay aragtidanni siyaasadeed ee waddamada jaarka ama jiraani jabuuti ka soo qaad waa dal walaala itoobiya waxaanu leenahay jaar wanaagsan aynu noqonno wixii naga dhiman heshiiskiina aan dhammaystirno ku noqonno heshiiskaasuna inuu noqdo mid raaga oo labada shacabiyaba ay ka faa'iidaystaan ciddii wax nagala qabanaysa dhammaystirka heshiiskanaga abaal baan ugu hayn doonaa taariikhda shacabiga soomaaliyeed waxay kaga dhigmi doontaa baal dahaba iyo abaal u hayn qodo dheer bay noqon doontaa intaas markaa idhaahdo waxaan ku soo celinayaa hambalyadii aan u diray dadka soomaaliyeed guud ahaantiisa iyo dadka islaamka oo idil soonka ay soomeenna in ilaahay ka aqbalo dembigeeda in ilaahay dhaafo ilaahay inuu qalbigooda soo jeediyo yaan ilaahna ka rajeen intii buqta allaha caafiyo intii wareersan allaha daaweyo waa mahadsantii intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkaygii tan iyo kulantideenna dambe hadduu eebar haal ka noqdo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo ammaana allah iyo kulanti dambe oo xiiso leh